innaga wada joogna gacmo geli jirna hoos baa loo dhaqaa laakiin waxa isku haystay fadhiixadaad inaad banaanka dhigto maaha ee muhiimna waxay tahay in inagu is huranahay wada hadalno arinka wada hadalku wixii ala halkii ay dhigeen hoggaanka xisbiyada mucaaradka oo ah in ay xireen iyaga albaabkii laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa warbaahinta mariyay hadallo iska hor imanaya kuwaasi oo ku aadan xisbiyada mucaaradka hadaba maxaa sababay waqtiga kan weeraha iska hor imanaya ee wasiiradaasi ay warbaahinta u marinayaan hoggaamiyeyaasha mucaaradka iyada oo xiisadda doorashooyinka 13kii Noofeembar intii ka dambeysay ay degan tahay maxaa kalifay waqtigan xaadirka ah wasiirada qaarkoodna inay wada hadalka diideen wasiirada qaarkoodna ay ugu yeeraan hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah inay xukuumadda la hadlaan oo miiska soo fadhiistaan warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku soo koobaynaa 20kii Noofeembar 2022 wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in hoggaamiyeyaasha mucaaradka miiska wadahadalka ay yimaadaan iyada oo wax kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland iyo caalamka ka dhacaba lagu xaliyo wadahadal oo waqtigan xaadirka ah laga tanaasulay in tallaabooyin kale la qaado wasiirkan oo dhiirigelin iyo talabixin u soo jeediyay mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland ku wada wajahan ayaa waxa uu sheegay in wadahadal wax dhaama aanay jirin waqtigan xaadirka ah oo xalligaga gaari karo khilaafka doorashooyinka ee soo jiitamayay muddooyinkii ugu dambeysay kaasi oo ay ku kala fogaadeen xukuumadda Soomaaliland iyo hoggaamiyeyaasha mucaaradka ee waqtigan xaadirka ah ka jira gudaha Soomaaliland Dr. Ahmed Aadan Buuxane oo ah wasiirka qorsheynta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa weerarahaasi waxa uu u mariyay hoggaamiyeyaasha mucaaradka warbaahinta 22kan Noofeembar 2022 waxa ka daba hadlay wasiirka tiknoolajiyadda Mr. Cabdiweli waxana uu sheegay albaabka wadahadalku inuu ka xidhan yahay hoggaamiyeyaasha mucaaradka waqtigan xaadirka ilama ayaa ay ka soo laabanayaan meel ka dhici xukuumadda ay ku sameeyeen oo ahaa inanay aqoonsanayn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waqtigan xaadirka waxa uu sheegay wasiirku inay iyagu albaabka wadahadalka gacantooda ku xireen maadaama oo ay sidaa tahayna ay iyagu un ku furi karaan gacantooda in miiska wadahadalka la isugu yimaado waqtigan xaadirka oo laga wada xaajoodo doorashooyinka iyo qabsoomitaankooda iyo arrimaha ay isku hayaan mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ku sii kala fogaanayeen labadan wasiir oo hadalkooda laba maalmood uun u dhaxayso ayuu iska hor imanayaa oo midna waxa uu gogol xaadhayaa wadahadal iyo in miiska lagu dhameeyo khilaafka doorashooyinka halka uu wasiirka tiknoolajiyaduna sheegay in albaabka wadahadalku uu ka xidhan yahay hoggaamiyeyaasha mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland ilaa iyo ay ka soo noqonayaan meel ka dhaca ay xukuumadda ku sameeyeen sida uu isagu sheegay oo ah inaanay aqoonsanayn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada labadan wasiir oo hadalladoodu iskhilaafayaan ayaa laba maalmood oo isku dhow waxa ay la wada hadleen warbaahinta waxana ay hoggaamiyeyaasha mucaaradka u mariyeen hawada weedha isdiidan kuwaasi oo aan sinaba isu waafaqayn wadahadal in dawladdu ogoshahay oo miiska la isugu yimaado iyo sida oo kale inay albaabkii wadahadalka xidhay ayaa iminka muhimel ku jira waxaana arrintani ay u muuqataa inaan xiriir gaar ah oo ka dhexeeya golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu jirin hase ahaatee midba marka uu doono iyo sida uu wax u arko uu u hadlo arrintani oo ku keeni karta mowqifka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dheeli ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed